asalaamu calaykum soo dhawaada saaxiibayaal maanta waxaa idin sharxi doonaa film horror iyo comedy isugu jira oo soo baxay sannadii 2006 ciwaankiisuna yahay black sheep haddaba daawasho wacan sida muuqata idaha neyri wuxuu kula muuqdaa mid aan dhibaato u geysanayn dadka iyo dunyadaba laakiin xaqiiqadu sidaas waa ay ka duwaneed oo keliya hilibka ayuu quutaa oo ma cuno wax cows ah qaniyadiisa keliya waxay kugu sababi kartaa inay lugtaada noqoto tan xoolaha oo kale waxaanoo dhan waxaa ka dambeeyey nin angas lagu magacaabo si uu keliya lacago badan uga sameeyo iibinta idihiisa ayuu bilaabay tijaabooyin uu ku tirminaya xoolaha si uu maalgashadayaasha caalamka uga iibiyo si ay dhagarta ninkan u kashafan ayaa grant iyo experience ay u dhaceen beertii xoolihiisa waxay arkeen cilmibaarayaal waday sambalka bacriminta idahan cusub grant oo gudaha u galay ayaa hal dhala soo dafay laakiin cilmibaarayaashii ayaa si degdeg ah u ogaaday oo soo daba ciirsaday labadan qofood oo soo cararay ayaa meel ku dhuntay waqtigaas markii loo soo dhowaaday grant ayaa cararay balse experience way carir weysay isagoo ordaya grant ayaa argagaxay oo laangeed ah ku dul dhacay daadii ay ku jirtay tijaabadii bacriminta ayaa jabtay oo wixii ku jirna waa ay daateen waxaa dhaladii ka soo baxay ida yar kaasoo grant dhabar ka fuulay oona si daran dhegta uga qaniinay grant oo xanuun la qeelinaya ayaa wankii iska fujin waayey oo akhirkii wuxuu ku khasbanaaday inuu dhegtiisa ka tanaasulo grant ma oga in aan weli la isgaarin oo ciyaartu ay hadda bilow tahay xanuun ayuu dhulkii la jiifay halka wankiina uu sii xoogaysanaye isla markiiba muuqa jirkiisa ayaa doorsoomay hilib ayaa u soo carfay oo bakeele agtiisa maraya ayuu qabsaday oo ciriinka ayuu ku quutay dhan kale idihii yaraa ayaa beer kala yimid dhawaqii qayladiisa waxaa ku soo baxay wan kale taasoo u soo dhowaatay laakiin si naxdin leh sanka ayaa laga qaniinay muddo aan dheerayn kadib wankan la qaniinay ayaa wadada bartankeeda ka soo muuqday nin xoololey ah oo takar la yidhaahdo ayaa arkay oo isla markiiba gaarigiisa ayuu ka soo degay si uu u ego qaniyadii sankiis ku taala ayuu arkay laakiin dhibaato ma uusan u arag saaxiibkiis henry ayuu u yeeray si uu uga caawiyo inuu gaariga saaro sidastabaatee henry ayaa ka baqaya idaha dhab ahaantii waxay isagu walaal ahayeen angas oo ahaa ninkii dhibaatada feriskan bilaabay waagii ay carruurta ahayeen angas ayaa gooracay neefkii uu henry jeclaa kadibna intuu maqaarkiisa xirtay ayuu walaalkiis ka nixiyey tan iyo markaas wixii ka dambeeyey henry aad ayuu ugu cabsadaa idaha xitaa tuuladan ayuu ka haajiray oo haatan wuxuu keliya u soo noqday geerigii ku timid aabihiisa iyo in uu helo dhaxalkii uu xaqa u lahaa markuu arkay inuu henry baqayo ayaa takar uu ku khasbanaaday inuu keligiis soo wado isla waqtigaa waxaa gadaashu si lanfilana uga soo muuqtay experience oo qabstay qori gaariga u saarnaa kana dalbatay raggan inay grant soo wareejiyaan labadan nin waa ay la yaabneen waxa ay ka sheekaynayso oo laxdii la qaniinayna waa ay carartay experience waa u caddaatay in nimankan ay waxba ka ogeen tijaabadii uu angas waday sidaas darteed waa iska daysay oo waxay ka codsatay inay grant la raadiyaan markii ay damcayna dhaqaaqan ayaa waxay arkeen qiiqi soo baxaya guri u dhowaa saddexdoodii ayaa soo yaacay oo markay gudaha galeen waxaa arkay meel walba oo wada dhiig ah iyagoo argagaxsan ay hore u sii socdeen oo waxay la kulmeen laxdii ka soo carartay taasoo haatan gebi ahaanba bahal isku beddeshay dhankoodii ay u soo carartay iyadoo damacsaneed inay cunto laakiin nasiib wanaag waxay ku dhunteen qolka dambeeye halkaas oo ay ku arkeen meydka ninkii guriga lahaa waxyar kadib laxdii ay albaabka soo jabsatay balse taakar ma uusan labalabeen oo intuu madax ka toogtay ayuu halkaas ku soo abjiray markay bannaanka soo baxeen waxay arkeen xayn ida ah oo waddada ka xiratay ma hubaan in idahani uu ku jiro mid feeriska qaba iyo in kale oo si tartiib ah ay dhankii gaariga ugu socdeen nasiib wanaag wax walbaa si habsame leh ay u socdeen marka laga reebay henry kaasoo la dhaqaaqi waaya cabsidii uu idaha ka qabay experience ayaa u noqotay oo soo kaxaysay oo ugu dambayntiina gaarigii ay soo wada koreen takar oo gaarigii kaxin rabay ayaa wax islan filaana gudaha ugu soo galay wan wuu iska indhatiray oo gaarigii ayuu kaxeeyey laakiin markay meel dhex marayaan ayaa wankii uu islan filaana isu bedelay oo takar ayuu weeraray intii ay hardameen takar lugta ayaa laga qaniinay si deg deg ah ayuu xag dambe ugu yaacay laakiin way naxeen markii uu wankii steerinka qabsaday oo uuna la aaday cirifka buurta nasiib wanaag ilbiqsiyadii ugu dambeeyey saddexdooduba si nabad ah ay u badbaadeen oo wankii iyo gaarigii ayaa isla dhacay marba haddii uu gaarigooda burburay waxay ku khasbanaaday inay lugeeyaan laakiin markay xoogaa socdeen takar xanuun baana ayuu lugta ka dareemay markuu kabta iska siiba ayuu argagaxay markuu arkay lugtiisii oo tan idaha isku beddeshay iyagoo la yaaban waxaan dhacay ayaa waxay kor ka arkeen ido fara badan oo dhankooda u soo qulqulaya way soo ordeen oo shaybaarkii angas ayay gudaha u galeen halkaas henry wuxuu ugu dambayntii arkay howlihii halkan lagu haayay sidoo kale wuxuu halkaas kula kulmay walaalkiis angas iyo laba cilmibaarag kale henry ayaa isla markiiba angas u sheegay dhibaatadii jirtay laakiin sida muuqata isaga warkan uu iska indhatirayay takar oo boojasan ayaa waxaa cirbad suuxis ah ku dhufatay doctor rush isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya angas ayaa si degdeg ah ninkan qoriga uga dafay oo henry iyo experience ayuu bannaanka u saaray markay bannaanka yimaadeen idahii isbeddelay ayaa mar kale soo weeraray iyagoo aan aqoon meel ay u cararaan ayaa labadoodu ay ku dhunteen deer u dhowaa idahii ayaa hareeray oo damcay inay deer ka soo jabsadaan balse henry oo argagaxsan ayaa si lanfilaan ah ku taraaraxay god u dhowaa experience oo isku dayday inay badbaadiso ayaa labadoodu ay meesha ku dhaceen godkan waxaa ka buuxay tijaabooyin hore loogu guuldaraystay waxaa u suurtashay inay dhex maraan tanal u dhowaa oo ay bannaanka u soo baxaan baqaar ayay galeen oo dhiiggii dharkooda ku yaala ay iska meedheen waxay maqleen dhawaq qariib ah oo gudaha ka soo baxaya iyagoo yaaban ayay gudaha galeen oo way naxeen markay arkeen bahal madax ido iyo jir bin aadan lahaa
dhankoodii ayuu u soo dhaqaaqay kadibna Experience oo boorsadii Grant aragtay ayaa aqoonsatay inuu isagu yahay. Gebi ahaanba Grant waa uu isbedelay oo xitaa haddii magaciisa loogu yeero ma jawaabayo. Henry oo Experience banaanka u soo saaray ayaa si degdeg ah bahalka gudaha ugu xiray. Dhan kale Dr. Rush ayaa Tucker ku tijaabisay daba lagu dabiibayay fayraskan. Markii dabadii ninkan jirkiisa gashay ayuu xanuun daran dareemay oona bini'aadan ayuu mar kale isku bedelay. Waxay daawadan u muuqataa mid shaqaynaysa oo iyadoo faraxsan ay cirbadii soo qaatay si ay Angus ugu wargeliso. Laakiin markay dibadda u soo baxday ayaa aragtay saaxiibkeedii oo meyd ah oona hilibkiisu ay idaha cunayaan. Intaanay wax falcelin ah samayn idahii ayaa soo bursaday oo dhankii keenta ay u carartay. Balse way kuftay oo waxaa kor yimid lax kale taasoo hilibkeeda cadcad u goosatay. Waqtigaas Angus oo aan ka warqabin waxa socda ayaa maalgashatadii u soo bandhigay nooc cusub oo idaha ka mid ah. Aad ayay iyagu arrintan ula dhaceen, laakiin si lama filaan ah idahii ayaa qayliyey. Ilbiriqsiyo gudahood raxan ida ah oo fayraskii qaba ayaa dhankii xafladda u soo yaacay. Maalgashadayaashan oo argagaxsan ayaa waayay meel ay u baxsadaan. Idahan goobtan ku soo xoomay ayaa mid mid dadku cunaye. Henry iyo Experience oo arrintan waxba ka qaban karin ayaa meel kore ka daawanaya. Si la yaab leh neef ida ah ayaa Angus is hor istaagay laakiin ma uusan weerarin. Angus markuu hoos fiiriyey wuxuu arkay gacantiisii oo qoobka idaha noqotay. Waxaa soo baxday in Angus inta uusan xafladda imaan ay Grant wadada ku kulmeen. Grant ayaa ciilka uu ninkan u qabay aawadeed gacanta ka qaniinay. Haatan Angus ma uusan quusan oo shaybaarkiisa ayuu ku laabtay. Wax yar kadib Miss Mark oo idaha iska ilaalinaysa ayaa Henry iyo Experience soo kaxaysay. Waxay isku dayeen inay booliiska wacaan laakiin si naxdin leh Grant oo ida ah ayaa guriga dhexdiisa ka soo muuqday. Kahor intuusan Henry wax falcelin ah samayn bahalkan ayaa kala tuuray. Iyagoo quus taagan Experience ayaa cirbad soo qabsatay oo bahalkan ku mudday. Experience waxay sheegtay inay kaliya Grant ku durtay cirbad suuxisa ah taasoo ka dhigaysa inuu soo kaco saacado kadib. Banaanka gurigan waxaa hareereeyay tiro ida ah oo aad u fara badan. Waxaana idahan ka mid ahaa maalgashadayaashii la qaniinay kuwaas oo haatan isbedelay. Iyagoo khatartan dareensan ayay saddexdooduba albaabadii iyo daaqadihii xirteen. Rajada kaliya ay qabaan ayaa ah inay wacaan qof caawiya. Henry markuu galay xafiiskii Angus ayuu damcay inuu walaalkiis waco. Laakiin halkaas ayuuba Angus ku arkay taas oo haatan ay gacantiisu isbedeshay. Markuu sidaas arkay waa uu ka soo dhaqaaqay. Dhan kale dabaqan hoostiisa, tiraha idaha ee uu fayraskan saameeyey ayaa sii kordhayay. Iyagoo garan la waxay sameeyaan ayaa arkay Angus oo guriga ka sii baxaya oona laxdiisa wata. Henry wuxuu isla markiiba gartay in Angus uu qorsheynayo inuu ku duulo diyaaradiisa khaaska ahayd. Haddii ay rabaan inay ka hortagaan in ninkan uu cudurka meel kale ku faafiyo waa inay falcelin sameeyaan. Si la yaab leh waqtigaas Henry wuxuu arkay qaniinyo ku taalay gacantiisa taasoo ka timid dagaalkii uu hore ula galay bahalka. Iyadoo ay sidaas jirtayna ma uusan welwelin. Si uu uga fogaado inay xayawaanadan soo weeraraan ayaa Henry uu iska saaray cabsidii uu idaha ka qabay. Maqaar idoo ayuu xirtay oo dhankii Angus ayuu u gurguurtay. Qiyaamadan waa ay u shaqaysay oo lama dareemin. Laakiin wax yar kadib wuxuu arkay wan gadaashiisa soo dul istaagay. Isagoo adkaysan kari la waxan uu sameynayo ayuu bud ku dhuftay. Wuxuu mooday inay tani ku sababi karto in idihii kale ay soo weeraraan. Laakiin xaqiiqatan waa iska dhantireen. Markuu eegay dhaawacii gacantiisa ku yaalay ayaa Henry uu fahmay sababtay u soo weerari waayeen. Waxay idahan ninkan u arkayeen mid ayaga ka mid ah. Dhan kale Angus wuxuu soo gaaray diyaaraddii. Balse isla markii uu kiciyey oo uu qorsheenay inuu laxdiis ka xisto ayaa jirkiisa u bilaabay inuu si daran isku bedelo. Marka Henry uu yimidna Angus ayaa goor horeba isku bedelay idin madax madow. Isagoo aysan waxba u harin ayuu kuleetig walaalkiis qabtay. Henry wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin lama dhageysan. Maadaama Angus uu fayraskan awood badan siiyey ayaa Henry uu ku khasbanaaday inuu ka cararo. Laakiin waa laga soo daba baxay. Daqiiqadii ugu dambeysay waxaa si lama filaan ah u yimid eey kaasoo ku ciyay Angus oo haatan ida ahaa. Si qariib ah Angus ayaa xoogaa yara cabsaday. Laakiin waqtigaas diyaaradii ayaa bilaawday inay iskeed u soo dhaqaaqdo. Eegii markuu arkay waa uu ka soo cararay. Isagoo aan ogeyn khatartan ku soo wajahan ayaa Angus waxaa kala gooyay marwaxadihii iyo mashiinkii diyaaradda. Markii khatartan meesha ka baxday Tucker oo haatan bini'aadam ah ayaa goobtan soo gaaray. Isagu wuxuu ku caafimaaday daawadii Dr. Rush. Isagoo aan kala labayn ayuu Henry daawadan afka u geliyey. Xanuun daran kadib fayraskii ku jiray jirka Henry waa uu ka baxay. Laakiin su'aasha weli taagan ayaa ah wixii ay ku samayn lahaayeen waxaanoo ido oo uu fayrasku saameeyey. Henry ayaa keenay fikrad oo wuxuu shiday jante oo uu idaha ku dhex tuuray. Qarax aad u weyn ayaa dhacay kaasoo ay ku baabeen dhammaan xoolihii cudurka qabay. Dhammaadkii waxay daawadii u isticmaaleen inay ku dabibaan idihii soo haray oo xitaa Grant oo la aqoonsan kari la ayaa dib bini'aadam u noqday. Dhammaadkii iyagoo moodaya inay wax walba halkaas ku dhammaadeen ayaa nala tusayaa eegii beertan oo afkiisa dhiigaya taasoo ku wacdaynaysa in dhibaatadu aysan weli halkan ku dhammaan. Magaca filimku waa Black Sheep oo soo baxay sanadii 2006. Subscribe saar oo noo reeb like saad u caawis kanaalka intaan muuqaal ka lamid ah in ku kulmayno sidaas nabadgelyo.